السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الملكس توازوكتان كلنا هبونا مركلة واحد كسر دوباتن رانشكي أقوان وايفتين أو تدول والباقرس عطان قادب كسلابسن وحقابتك وزردة وحرشادة غرانكا يتوبرك عرفضها قادب كوغمهمسن يا تدول والباقان كسر قادنا واد كلاس عطان رانشكي أقوان وايفتين وحنا تدوباتكنا نكويغن قادب كوادن وحرشادة جالي تركا إيدتك ووين إلفا بيتنزيسوغا لو يقانو كاس oo dalka si rasmi ah looga dhaqaajiyay hadii ay tahay caasimada iyo shanta gobol ee dalka gudiisa waxa martay inoogu ah nagaad oo ka socota xarunta ururka qaran ee haweenka ee Djibouti kana mid ah masuuliyiinta barnaamijka qaran ee dhinaca waxbarashada jaalitaanka ee dadka waaweyn assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa waxaad ka mid tahay masuuliyiinta qaybta ka ah barnaamijka qaran ee dhinaca dadka jaalitaanka waaweyn ama alfabetization loo yaqaan kaas oo si rasmi ah dalkeena dhawaanta lagu dhaqaajiyay barnaamijkaasi xarumo intelleg ayaa laga bilaabay hawliisa shaqo ee suuqaasi oo aan ka wadiinayo dhinaca caasimada hadii ay tahay iyo gobol dalka gudiisa tiray intelleg oo haweena ama dadda ayaa lagu soo dhaweeyay xarumaasi waxrasho ee ku yaala caasimada iyo gobol dalka gudiisa بسم الله الرحمن الرحيم وحبرشده برنامجك وحبرشده ددك واوين وحن بلوني بشي سغالات صدنكيغي ان عيان الباب بدا افرني مركا وحن كفرني عاصمه جيبوتي يو غوبل يو دمان غوبلدا شنت غوبل ان شني لباتن دوكسي او عاصمه جيبوتي اه يو ان صدح لاتن دوكسي او غوبلدا اه xaasimanta maxaa la yiraahaa in farxadno ah inaan xitaa si ballaarnayne oo barnaamijyo kale qorshayaal kale noo yimaadeen oo fed sida imika projet brefond iyo projet pigir oo maxaa la yiraahaa qabanqaabinayso wasaaradda beeraha taasoo noo sii ballaarisay oo noo geysay xitaa dhulal dhaadheer oo naga sii dhaadheeraa in hanu qoto maxaa la yiraahaa tuulooyinka aad u siyara oo aad u yara fogfog marka iyaguna waxay maasha Allah noo fureen 30 class marka maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin halka waxaan taaganahay ilaa 100 marka la isku wada geeyo inta santare noo furan Djibouti hanu qoto santare region hanu qoto in ilaa 100 santare in maanta noo fureeyeen ayaan maxaa la yiraahaa ayaan wax aan ku farxnaa in wallahi cadadka imika ahaan in waxbarashada ku soo biirtay in waxa inagu yara dhacay baheed in dul gariirkii in roobabkii dhaweyd ayaa saameyn yar noo yaray anagu yara yeeshay oo hooyooyin waxaan wax u dhignaa hooyooyinna way hawl badan tahay sida loo ogyahay marka imika ayay aad u soo yaro biirayaan alxamdulillah maasha allah way iska soo badanayaan u fiiqayaan mesure waxaad ii sheegtaa barnaamijkan faa'iido intelleg ayuu leeyahay dadka ka qayb qaadanaya ama dadka iyagu ka faa'iideysanaya wax loo dhigayo ku nool caasimada iyo gobolka dalka gudiisa faa'iido intelleg buu leeyahay faa'iidadiisu kulli ma yaro wuxuu waa waxbarasho waa waxbarasho waa jahli tir weeyaan waxaan wadno martaas maxaa la yiraahaa marka in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu amray oo maxaa la yiraahaa in ilaahi subxaana watacaala ku amray inuu waxbarto waxbarashadu waa muhiim da'na male yarna male weyna male marka markii laga yiri iqra waxay ahayd amar bay ahayd ma ahayn akhriso ma ahayn iqra markii laga lahaa amar bay ahayd wixii maxaa la yiraahaa in lagu siiyo inuu wax akhriyo wax akhrigu waxay ka dhigan tahay waxbarashadii bay ka dhigan tahay marka diinteena de waxbarashada halkii ka taagan tahay waa ayaan arkayna talabaad hooyooyinkeena de maxaa la yiraahaa maanta hooyadii markay waxbarato waatan akhrisanaysa de iyadu waatan kala garanaysa in matalan imika agdinaa saaska ciyaalkayga kaali hebelow bal
هبة كاني أيوه هذه أي كبا حيسا إن اللهم صل على محمد حتى إن تلفونك كالي هو لمبر كاني قرع دي أي محل راح كبا حيسا إن هذه مهارة دي رليه ضحي كالي وبل إيه حسابي دي أي كبا حيسا مركا ما يرو ما يرو فائدة دي دو إن أدي أدنو محل راح وي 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 وبل عرنتها قلتون برامجكن سيحب سملا إياه وقص عضاء عاصمة ضاية شنطة قبل ذلك بديسا مركا اللي يقوها بسم سعود كيسا واصنات دي مسات تاني مركا اللي دخلش وحان بلوني إن لبدي يكون إيو سيدي دي تونكي ما تحلق جوغا لح سنادات لح سنادات بو ما تسعود ما شاء الله الحمد لله إن قبل ذلك لنا وقص عضاء سيدان كلهانا وان سيبير نادي وانا قيل لا يدولار كيف فوقا aan garayno waa tahay waxbarashada luqadda faransiiska ka soo koob waxbarasho kale oo loo fidiyo dadkaasi waaweyn ma yeey jirtaa ha ha way jirtaa in faransiis waan ku bilownay baheed waan ku bilownay waayo faransiis waxaan ugu qasbay waa luqaddi maxaa la raaha xafiisyada xafiisyada in maxaa la raaha carabiga waan dignaa carabiga waan dignaa een sida si toos carabi iyo faransiis baan u dhignaa si dadbanna maxaa la rahaa een afki soomaaligi iyo afki canfarta ayaa noo mara adeecada oo maxaa la rahaa u dhignaa maxaa la rahaa dadka waaweyn een afki hooyo halkani teleega uga mara een laakiin fasal ahaan een luqadda faransiiska ku bilownay iyo carabiga imikana ku biirinay labada luqadood baan u dhignaa marka luqadan ku hadalka carabiga iyo waxbarashada islaamiga goorma ayaa xarumahaasi laga bilaabay dadku aad miyey xuseen ha waxa la bilaabay sanadkii dhaweyd intii dambe saddexdii bilood ee ugu dambeysay baan bilownay si aan u dimaaxino maantana alxamdulilah waxaan la bilownay ba waan ku bilownay sidii faransiiskii oo kale marka sanadkii dhaweyd bay xayd waxaan bilownay in ha aad buu qiimeeyaan hooyooyinku aad bayna ugu farxeenna in maxaa la dhahaa luqadda carabiga oo in badan weydiin jireen markaan imika maxaa la dhahaa uu ugu biirinayna aad baa xitaa fasaladii maxaa la dhahaa ay ugu soo bateen carabigii darteed ha marka aad buu qiimeeyaan waxay dhaheen waa luqadda qur-aanteen ama qur-aankii maanta ku akhrisan karayno oo faa'iido noo ah een diintii xitaa een luqadii carabiga waxaa garab socda waa diintii tarbiyatu lislaamiya baan garab socnaa ayaan garab wadnaa een marka xadiisyo qur-aankii in xuruuftii kasuku wixii diiniyana waa la dhex wadaa oo waan dhex wadnaa oo waxa ay aad aad iyo aad maanta ugu farxeen een shicibka aan maxaa la dhahaa wax u dhigayno ee dadka waaweyn waa kaltuun bal ishaan ku qabanno warbixin ku saabsan barnaamijka qaran ee waxbarashada iyo dadka waaweyn ee loogu talagalay dhinaca jaalitarka jimruuxa jabuuti oo ka mid ah dalalka qaaradda afrika ee horumar aad u weyn ka sameeyey aragmaha jaalitirka dadka waaweyn haddana waxaa tan iyo sanadkii 1977-kii loo howlgalay dadaalo fara badan sidii dhibaatooyinka jaalitirka looga badbaadin lahaa dadka waaweyn hay-adaha dawliga ee hawshaasi ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah ururka qaran ee haweenka reer jabuuti ANFD oo isagu bilaabay howlgalkaasi kadib markii uu dalkeenu hantiyey xorriyadiisa hawshaasi ayaa ilaa maanta si habsami leh u socota bishii oktoobar ee sanadkii 2018-kii waxaa la anbaqaaday barnaamijka jaalitirka ee waxbarashada dadka waaweyn loogu talagalay oo laga taabagashay guud ahaan dalka waxaana ujeedadu tahay in la joogteeyo howlaha la dagaalanka jaalitirka ee dadka waaweyn sidii loogu fidin lahaa waxbarasho tayo leh taas oo caqabad ku ah horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ee dalka sidaasi awgeed waxaa albaabada loo balaqay xarumo waxbarashada loogu fidiyo dadka waaweyn caasimada iyo shanta gobol ee dalka aux quatre coins du pays.
sawtani tacliinteenni tubta toosan qaade horo dhigtay talaabada sawtani tacliinteenni tubta toosan qaade horo dhigtay talaabada khayrkeed halku tegay intiyay tilmaansatay waliba taa kasii dheere khayrkeed halku tegay intiyay tilmaansatay waliba taa kasii dheere eetani iyo haatan innagoo u wada sugan aanu sacaaba tumane iguma hirwadaetani iyo haatan asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu أشتي قصعة تونة، أشتي قصعة لبن حق الشاهي، وأشتي قرطاس بسكوت. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلاً كيف تنين؟ ها ساكن وضد جولة. ما حي ساكن ما يبيع كيت الصبح وعلى ما فكيت تدكانة. الله ودالو. حلا يبقى نسى حنو. إسكول دي جنا يوم كل راجي إسكول ككوي الراجي. أتبرد تا إسكول. ها وحمان دكتا وحمان برتا أمك. ما حكوا دعاء عمر البرد تا إسكول مكوي. لا حاسنا يبحال هذا. haye na tukaan kan awl waxaan oran jiray kaalayo ii eeg odaygaygaan sugi jiray haye awlaadaan u yeeri jiray haye waan cadubi jiray iyaga afka saa cuntada u saarayaan kodhi kaalayo hooyay akhriya haye waan iga baxbaxsan jiray waa la idiidi jiray haye imi ka sooniga badhaaday haye ee anigu wan iska akhrisay buugga saa u raagay adiga waxba lagu leeyahay adiga waxba lagu leeyahay haye oo daweedii bay noqotay daweedii ubadka ee la isu calaamadeen jiray haye ee calaamada uu naaneega jiray haye waan ka badhaaday subaxii ma lacuma baritaan barbaritaan habeenkii baa la dhigtaa subax lama dhigto waxaa lasoo dhigtaa laba saacadood afar cishaana toddobaadkii laga dhigtaa ee anu iminka waxbaan barto waan ku dhaamaaye samdiswar dimorswar meerdiswar meerkredisar waa sabti waa axad waa salaase waa arbaca inkii baritaa يا مكو ويا حسنة هذه السنة زيدوا باللغة العربية التعليم الحمد لله عربيها في نهاية الدين قدري قرآن يلدبحوا ومالي هاي وبلاش اسكولكو هاي بوق وبلاش قالك وبلاش هاي ليش كم قد من وادس كسو قرصة ما شاء الله وهرج انت سي هدي عن كسو مقنوع وحضر قيسي نجاد عبدي وربحين تاسي كوساب سنيد رانش قرن جاليتلك دتك ووين في بتزاسون قالوا يقانو بل سيدو أور خيسا هابس مسعود كيسا يسيد شقديسو أو سعطو إني يقول لك شضي وزير الدو حرا شضي غرانكا يهايدا كلابا والله الحمد لله رب العالمين سفي عم بنوك سعطا سفي عم بي محالة راها دذالك محالة راها وجوكتو ويهي إن لبدي يكون يلحيو سديد يطمنكي إلا مانتا هنقطو محالة راها إن ugu horeeyo madaxweynaha dalkeena alxaaj ismaaciil cumar geelle in iyo wasaaradihii dhowr wasaaradood la shaqeyno in wasaaradda istaageersiga wasaaradda waxbarashada qaranka in wasaaradda haweenka iyo dee maxaa la dhahaa xuruntii hooyooyinka ee jibuuti aada iyo aada buu maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa u socdaa kaga qabo ha noqoto in maxaa la dhahaa in annaga mas-uuliyiinta ilaa iyo macalimiintu heegan baan u nahay sidaan dadkayga maxaa la dhahaa in wax u beri lahayn in mugdiga uga saari lahayn in iftiinka ugu soo saari lahayn aada iyo aada baan u wadna hawsha ilaahayna aanu ku garab galo nagaad cabdi mustaqbalka miyaa lagu talin karaa in lagu soo beriyo rooyinka qaran ee jaalitirka dadku waaweyn luqadaha dalka lagaga hadlo ee hooyo ee af soomaaliga iyo afrika hadday tahayba ta haddeer waa anigii kulahaa si dadban ayaan u dhignaa luqadaha hooyo oo halkan teleega barnaamijyada teleega kamara ayay ka mid yihiin iminkana waxaan xitaa ku tala jirnaa oon daraasadeedii wadnaa si aan maxaa la dhahaa aan u adeegsan lahayn aaladda casriga matalan iminka sida telefoonka oo kale in hooyadu iyadoo iska fadhida aqalkeyga ay halkaana wax ka baran karto telefoonkana ay wax ka baran karto
أن محل راح دراسة دي وان كت وان كو محل راح وان وضنا إما كو وان دراسةنا إن شاء الله نوحن كل جوين هاي إن نهر قشة أو يحلك ويا وحن أقول لك والله بس عدد لبس عدد مركا إن ويرت أدب ويرت هاي أدب ويرت هاي عربي فرنسي سومالي من خانسة أنت إنك بدنا ندي هو يلا مص محل راح وقت جاي قال لك ما قاعد نكران أنا وسنيري مركا إما كوحن أدي أدي أدب وقلت لجرنا إن أن محل راح وحن لا يراه أفكار قلاد ريسورس إدوكاتيف ليف إن أن حلكن هو يدي يدو تليفون كي جاس كهزتا هل كان لقديه أففك لوجه الأففك هو يو أي هل ككبرته ها أي حر إنه قطوي هل ك كيدو كمحل راح ككلا صعته أيان دراسة دي دوتنا ونكون رجوي إنه إن شاء الله إنه هيرقش مركا دتك نيجو كفا دي سنة يا وحرش ده قرن جالي ترك دتك وين ألف بتجلسون ولا يقينا في غلادة كل كي لما يستان وحرش ده إلا مساس إنه أي قادتا ميال سيا شهادونا ما قنصي موجودين توبر كاسي أما توبر كاسي وفرشو أي كسو فلسطين ها شهادوين كمان بحنا إن صدح سنضادوين وحن لقنا صدح ده سنضاد وقفوا البلوغو تلقلي وقفوا البلوغو تلقلي وحوكا قبل عبايا ليفل كي هوسي ونيفو آية وحو أضلع نيفو دو نيفو دو مركو أضلعو أيو هدنا كسي قد بيو نيفو دخوا ayuu ugu gudbi ha marka waa saddex sanadood marka uu dhameysto in uu imtixaan ba laga qaadaya imtixaanka intii ku soo inkii ku faa'iideysatay na waxa laga siinaya maxaa la raaha shahaadooyin shahaadooyinka on imekana waliba aan maxaa la raaha in doonayno inay shahaadadu ay macna yeelato nacam shahaadoon siiyo aqalka ku xareysato macna male marka imika waxaan ku tali jirnaa oo xitaa weydiisanaynaa maxaa la rahaa xukuumadina marka matalan imika la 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 doondoonayo shaqaale ha noqoto security waayo ragna waanu dhignaa ha noqoto maxaa la rahaa fam de minashki ina la weydiiyo ola noogu biiriyo su'aalaha in dossierka qofka wax la weydiinayo su'aalaha la weydiinayo inay kamid noqoto maxaad shahaado haysataa wax barashada dadka waaweyn ma soo baratay in la iraho oo maxaa la raaha ay xukuumaduna han noqoto in maxaa la raaha in dawladda han noqoto shirkadaha gaarka loo leeyahay in iyaguna nagu taageeraan in maxaa la raaha dadka aan maanta wax soo barnay hadhowna ay iyaguna maxaa la raaha oo say ugu furaan الباب ده نصيبك شقرا. نبال عنكية أما فرن عنكية أياد قد بنساء حدي عيتهاي ددوينها وخصية برانيش كان قرن جالي ترقى قد قوين الفاق تسلسان لو يقانو يهدي عيتهاي بمعلمين تا وحولك تا داد كاسي يصيد وقلي مامولياشا دوسيدا وفراشدا يكوية العاصمدا يقول دالك قديسا فرن عنكية أياد قد بنساء وحن أوران لها إن هرتا شعبك أو ليه هو يوينك إن وحبرنه إن يجونا محل راح سود دالن ما تفرصة وين ويان وفرصة ما أنت محل راح دولد أي محل راح مال يمرق بجلسي ويان بس أي ما أنت محل راح أجهل تري لحد إن الشعب كيجا ويقولي خاصة هو يدو أي جهل يقول جبح الحيد أي باهدا أي أوبهن يدين قف وح وأخريه أي وجبح الحيد مركو حن أورن لها هو يوينك إن بدي محل راح أقل هذا فليا إن كصوب حن أقل هذا إن إمالدين إن محل حرومها وحلو قد يو إسقالك وجدو ووايو كرتيك استبوان جبنا إسقالك وجدو إن إسق قران isku qoraan oo maxaa la raaha wax bartaan maxaa la raaha luqadii afrasiiska ahayd luqadii in maxaa la raaha administration geena hanu qoto carabigi in waliba suuqtu carabiga si ay hadhowto iyaduna macallin quraankii uga maarmi lahayd iyadu isku kicin lahayd isku maxaa la raaha quraankayga xaraf isku ugu kicin lahayd ay iska akhrisan lahayd iyo wixii ay su'aalo kale maxaa la raaha diiniya ay leedahayna ay u weydiin lahayd macallimiinta in maxaa la raaxa loo diyaariyay taas waa hooyada weeyaan macallimiintana waxaan oran lahaa dadkan in hor jooga waa waalid weeyaan waa dad waaweyn weeyaan waa dad waqtigoogii u soo huray weeyaan marka innagu intii dadaalkii way waa dadaalaysiin halkii uun
كسي لابن لابا او محال رحا ان انيقو نو موجيه دي او فهنسية محال رحا ان قيمها اي ليدهي وحبرشدو اي ليدهي اي او ليدهي كوين ايو كيربا اي او ليدهي انا درنسية ايان اوران لها ان محال رحا بلشده اني هورو جوكتا ان مامولي ياشا دوكسيه دانو حان اوران لها دي وحرومه اني وحي هاوشو كسعطو مركا وحي كورميرو دان إنكم محل راحة ويد دالان دايوغ إمك أنا فرصدا كفاية دي سنية أيان أم حدن قيا دركتورة أدي أد بنولا شقيان إن إياد من حلقة كسي وضان أي محل راحة إن كرمير كي يوبحي وبروغرام كاي إن مركا هان أبا هان يهي إن إياد من أفيديان أيان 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 ويد سنينا نقد عبدي واحد كم التهاي مزولين تا برامج كغرن جالي تركا دتك وين دلكنا محات تلا وسوي جدنا هيد وحنا جو جونا هاتن جب جبت برامج كنا تلا محات سوي جدنا تلا ده وحن أورن لهاهم ددل كان سي وضنا واتا ددل كان سي وضنا إن من هالك سرع إلا هالك هوسه قفل بقى محل راح إن لينك أكون دحجرة تدل كيس هحوجيو هحوجيو إن واي وحن أن وضنا وجهلي تر جهلي تر كنا حكمي هاي إن هادن أرانكرا إن شقوقين كشقوق وجو أجر كبر أيو كمي دي هاي ها ما أنت قف بعض إن مدوقة كسر سعيد إفتين ككانسة مركا لبا أجر وين تو آخره يتو أدومبا مركا دادالك عن سي وضنوان لان هاي إلهي نوحان ويدي سنينا إنو نوكو قرب قلو إن شاء الله حالك ميل كرسي ديربا إنا نغار نوان كرجوين هاي ونصات نغاد نغاد عبدي قبقبدي برانشكينا حضل كود دنبيا ما كلمة دود دنبيسي يعني كسو قبقبيني برانشكينا حاد رون لهيد اللهم صلى على محمد إن وحان أورون لها ماتا dad walaalihiina ayaa taabsan ayaa dhibaatooyin ku jira dhibaato ku jirta walaalihiina falastiin anoo fursadan ka faa'iideysanaya in qalbigeena inay ka baxdo maahin inay ka baxdin maahin in xitaa waanan u soo jeedinayaana macallimiinta ha noqoto in hor fadhi hooyooyinka nin walba meesha uu joogo ha ku xasuusiyo inay maanta waajibna saaran yahay waajibna saaran maanta oo naga saaran dadka ilaahay uu weydiin doona hadii aan maanta dagaalkii gali karin weyno gali kareen oo ka fognahay maanta duco kama ducaan ugu dhownahay in aan u duceyno sujuud ugu duceyno walaalihiina maxaa la rahaa in falastiin ilaahayna waxaanu baraya inuu nasriga u soo dadajiyo oo maxaa la rahaa cadawgoona ilaahay ha jibiyo baan leenahay ilaahay in maxaa la rahaa waka waanu duceynina inteenan intii waxaysatana ha maal haysatana ha sidoo madaxweynuhu inoogu baaqeyna inay maanta gacanta jeebka geliyaan oo ay walaalihiin soo gargaaraan oo iswada taageersano maanta waa iyaga maxaa la rahaa barina ilaahay ba garan cid ay noqon doonto marka waa walaalihiin weeyaan way tacabsan yihiin aad bay u tacabsan yihiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan ku faanano waa nabaddii ma haystaan iyagu nabad ma haystaan waxaa ugu biirtay gaajo ugu biirtay iyo dhibaato ugu biirtay ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maxaa la rahaa nasriga usoo dadajiyo inuu cadowgoogana ilaahay jabiyo insha allahu bilaad ayaan maxaa la rahaa ilaahay hanoo hirgeliyo macallimiintan waxaan oran lahaa in xasuus haw noqoto hanoqoto maxaa la rahaa macalinka carabiga dhigaya ka faransiiska dhigayaba inuu maxaa la rahaa fasalkiisa markuu sidaa usoo galo horta duco loo bilaabo halka hoose haddaan kasoo biloobi weyno ma noqonayso hawsha madarkaysa xil bayna wada saaran keenina weyn iyo keenina yarba hays xasuusino insha allah ilaahay iyagana nasriga usoo dadajiyo salaam nagaad cabdi aad iyo aad ayaad mahadsantahay sidii aad uga soo jawaabtay wartaqaadkii aan ku filnay ee kasoo qaybgalka barnaamijkan aqoon-iftiin intaasi daawadeyaal waxaa inoogu yahay barnaamijkii aqoon-iftiin oo toddobaadkan ay martay ay noogu ahayd nagaad cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta barnaamijka qaran ee waxbarashada jaritirka dadka waaweyn ee alfabetizasonka loo yaqaano afka qalaad inta aan dib aan u kulmi doono barnaamij kale oo ka lamid a waxaan ugu dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo ما مرمو فاعود لك عرس حمد
حويي.